waxaan kala soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen isguduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, aqoonyahan waxgarad culimowdiin, salaadeynta dhaqanka, waalidiinta dhalay ardayda iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxa hadalka ku kala dambeeyay maamulka dugsiga sare ee Alnuur, Cabdiraxmaan Muuse Ibraahin Cammuudi, mid ka mid ah macallimiinta dugsiga Alnuur, Professor Cabdillaahi Maxamed Bade, kormeerka guud ee hay'adda ARC, Professor Maxamed Ducaale Good, guddoomiyaha hay'adda ARC ee gobolka Awdal, عبد القادر أحمد محمد. وجدد كوبادي وحويان وحكم موسى إني أما حكم موسى إنا أرضي ذكاء قال نجيبي سي ما حد كا فرصة ما ذا قعنتا إكويت وجدد الله بعدين وقبلنا وحوية كلا أنا قبلنا والدين تا دكسية ذا النور سي أنا سكوجو حجوري سنه iyo anagoo doonayna system cusub oo aad haddii waalidka lagu xiriiro oo iskuulka ku soo kordhinay inaan markaas ku shaacino way adag tahay in mar walba ardayga inta la diro waalidkaaga ay ku yar la yiraahdo ardayga academic achievement-kiisa kordhaya waayo macallinkii wuxuu ka warhayaa ilmahani waxbarashada sida uu ku yahay waxa uu jecel yahay meelaha uu ku liito meelaha uu ku fiican yahay marka macallinkii waxaas oo dhanba ka warhayay haddii waalidkii ay salaan ay fursad ay isku helaan waxay noqonaysaa ilmaha yar darajooyinkiisa imtixaanka uu keenayay inay wanaagsanaadaan imisa ayaa suuqa joogta waxay ahayd iskuulka in la isku dilo inuu kuyuu ku jiro in lagu tartamo ayay ahayd waa xirfad waa korontada waa alxanka waa aluminiumka waxa weeyaan waa biyaha war maxaan ka tegay ya faaradii looxa hay-addan ARC Africa Relief Committee oo 22 jirsatay aad bay run ahaantii gobolkan maxaan ku dhaa uga muuqataa hadday waxbarashadan tahay hadday agoonta ay boardinka ku haysa tahay hadday dugsigan farsamada gacanta tahay iyo gargaarka inta tabaalaysan ee agoonta ama jilicsan intaba maanta madasha waxaan u fadhinahay waxa weeyaan laba shay midii waxa weeyaan waalidow ilmihii aan wax u dhigaynay wuxuu ka maarmi waayay inaan waalidkii wada xidhiidhno waxa weeyaan iskoolku wuxuu leeyahay qayb farsamo gacmeeda waxa weeyaan uma baahanayo hooyo halkan ama aabo icaawi oo ama xafiis heblaayo ila teg ama hebel iigu teg uma baahanayo isaga iswadaya sanad bay dhammaysteen oo dibloom bay yihiin qaarna waa tababar gaaban baa la siiyey kidkii ay ku shaqo tegi lahaayeenna waa u diyaar oo hay-addaa bixisay intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay suldaan cabdiraxmaan jaamac dhowel oo ku hadlayay afka waalidiinta iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal qodobka koowaad waa waalidiinta waalidiinta ka mid ah lix baa iga soo baray iskuulka saddex jaamacad ay ku jiraan saddexna hadda ay ku jiraan arrintaa iyada waxaan leeyahay waalidow intii aynu lahayn aan qaadanno dabagalkeega iyo tarbiyeynteeda iyo kahortageegaba in dadka wax la baro camal loo sameeyo haddana wixii ay ku shaqaysan lahaayeen la siiyo lagu yidha waa kan wixaad ku shaqaysan lahaydeen xaqiiqatan waa fursad aad u weyn oo dahabiya oo aan cid waliba helin gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxa shahaadooyin lagu doonsiiyey dhammaan baardaydii dhammaysatay farsamada gacanta suxufi cisqi MMTV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.